وفتيغو هوغامينيه مشرحه حزبiga isbedel doonka ah ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro oo ay weheliyeen saraakiil ka mid ah xisbigaasi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanada Cilifweyn koorintani wafdigu soo gaarin gudaha Cilifweyn waxa lagu soo dhaweeyay deegaanada Kalmac iyo Kalsheekh oo bari kaga beegan Cilifweyn jihada bari ee magaalada uu wafdiga waxa ku qaabilay salaadin uqaal iyo bilisho tiro badan oo ruuxayay caleemo qoyan iyo calanka wadani wafdiga waxa loo soo galbiyay gudaha Cilifweyn waxana kumanaan dad oo ku sugnaa goobta loo asteeyay inay kala hadlaan bulshada Cilifweyn oo musharaxiir ku soo gaaray socod luga ay wafdigu kala kulmeen soo dhaweyn ka turjumaysa rabitaankooda isbeddel doolnimo gudoomiyaha wadani ee Cilifweyn Cabdi Ciise Uqaal Salaadin iyo mas'uuliyiin goobta ka hadlay waxay soo dhaweeyeen wafdiga musharaxiir hoggaaminayo halkan waxaan ku soo dhaweelayaa gudoomiyaha xisbiga wadani wafdiga uu hoggaaminayo sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciir aanan murashax ugu himilada dheer murashaxiinta maanta ka sharaxa xisbiyada qaranka waxaa himiladiisu tahay himiladiisu waxay tahay nabad dalka Soomaaliya uga mahadcelinaya dadweynaha sharafta leh ee soo taagay soo dhaweynta iyo taageerada dhabta ee xisbiga wadan ayaan halkan uga mahadcelinayaa waxaan idin sheegayaa isbeddelka waxaa inoo isbeddelka cusub ee horumarka dalka Soomaaliya ninka ku calaamasan ayaa idinla jooga maanta ayaa idinla jooga waan soo dhaweynaynaa aad baa umahadsantihiin sidaa wafta ballaaran u soo dhaweyseen reer Cilifweyn waxaa aad iyo aad ka muuqata ama sidee nahayba mar walba ay dhibaato ka taagan tahay inaan waxba laga qaban dowladihii hore aanay waxba ka qaban aniga oo maanta ku hadlaya magaca xisbiga wadani mar walba waxaan ballan qaadayaa inaan guddoomiyaha mar walba la daba taagnaado wixii Cilifweyn loo qaban lahaa oo aan mas-uuliyadeeda maanta idinka ballan qaado reer Cilifweyn maanta waxay muujiyeen isu soo bax weyn oo ballaaran oo ay ku soo dhaweynayaan sharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaah Maxamed Ciir ay ku soo dhaweynayaan reer Cilifweyn shalayto markii Muuse Biixi maray may midaysnayn dad yar baa soo dhaweeyey oo dowladda u shaqeeya maanta Cabdiraxmaan waxaa soo dhaweeyey reer Cilifweyn oo dhan baa soo dhaweeyey guul baynu rajaynaynaa insha Allah guul baynu rajaynaynaa insha Allah إن شاء الله ما أنت واحد مدواع وسبا أبري عرفوي إن دوا عرفوي روسي ذا يسبو نحجر تلا ما عرق ما أنت بقوشا سوى حي لصعوتها عافماتك وحسبك يا مرشح أمد حويني ما أنت إلو يمي إنو ليمي مركا هوري دقم دعي عرفوين أما بريبا وحي آدي آدو قول مري مشرح رير بريح وحي لديارتها مدري مدحويني إذا يكسو صاران عد كودا نعي كسيان بيديار ويهن ألكن anagu da waxaanu ka soo jeednaa degmada Huluul way garanaysaan anagu shalay baan iskaga tegay xilkii degmada bisha 16-keeda iskaga tegay degmada Huluul xilkeedii kolle anagu inaanu iscadaynaa oon rabno xisbiga wadan baanu ku biiraynaa waxaanu dadka tusi doonaa qofna waan rabnayno dadka le dadku waa qoqoban yahay Huluul lama tegi karo laastomaare lama tegi karo farteenna iyo kaarkeenna inoo ballana Cilifweyn aan wax tayala looma qaba shalay waxaana soo maray xisbiga waxa weeye hulmiye waxa uu sheegtay oo waa qudbadiisi ka mid ahayd dadkan waa dad fiican abaashar abaalaalka geliyey abaalka dad fiican geliye weeye waxaan doonayaa in abaalkayga la mariya abaal annaga nama u jirin diyaarna uma nihin dadkan adeesaj ma laha yaal maanta fariinta ugu weyn ee aan sidnaa waxa weeye horta kaarka qaadashada waayo isaga wax walba ka aftara wax walba isaga ka aftara waayo waa shayga kuna ee aan ku aasan kartaan eed ninka wanaagsan ku dooran kartaan ee aad ninka xun ku diidi kartaan eed ku aasan kartaan eed ku eelbixi kartaan dabeedna waxaan isidi beeran lahay soo qod beertii baan tegay markaasaa waxaan arkay waxaana weligay arag ari dhogortii laga cunay oo wada askeyisila yaana markaasaa u qaatay xanuun ku dhacay qofkii dumareedaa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 a
ceelaf weyn
دوريهم اسبدل كيانان الله ورهوان ابن الدوري عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مشرع جدا مدحوين النمو اي حسب قاسي ودني وصواف ميري مناسبة داسي اي شعب كوعي قليي قاد الشادة كارر كعود بحي اياشا عندك مدعي لفوين يدى مان ديقان ندى قبل كستناك يصول وحانو وباقينا ان مواطنين توي قاطان كارر كا سي اي هدوتو حقو وياشان العضايا لانو دكو باقينا نبا وحانو ادي ادي كم هاد نقينا مدني مدى مدحرة بغانكا إياها وينكا يدل نيرادة بكا مغرد وحال كباقينا إن لابتا إن يسحالنو إن نبادا إن حجددا يلي دباد باوتاقنو وحال عدكا سيسين حسبك كلميه طرشدي قدم لكن قروا ياهو قرتين وحو ياشاشين شلين يقفنا يال أدا سيدنا أدا كفين نقاتان ليه قروا يكا تشقي دونا لابا وينسكا قروا ينا سوماها وعلو ديك هوينا قروا كوان أكسن وكان نباد بضل waan shiliin iyo gafane midna joogin guriga ugu baada insha Allah kaasina oo wadane sidoo kale waxa uu musharax si rasmi ah xadiga uga jiray xafiis xisbigaasi ku yelanayo cilaf weyn maxamuud abdi bare wararka telefishinka caalamiga star cilaf weyn